محو يهي سفقرات كمي لاتيريا ديح مراي تموريا دا سومالي لان يو ودن كا يتوبيا او هشيس سفقرات او دين عايس كاشيغا اهي او وقت كان حادر كا او دحايو تاليا ياشا مي لاتيريغا اي لابادا دينا ايا غاري هشيسيو لغو هرو مرين ايو قاب كا دفاعة اي قاب دسمات كا عيدا مدا يدو اي ميلو غسو دا جيسان ايان عيد كاستو عادو كو اه هشيس كا لابادا دينا ديح مراي اي تاريخيغا kaasi oo ay ku kala bedelanayaan aqoonsiga iyo deked kira ah oo ku taala xeebaha Soomaaliland. Warbixinteenan ayaynu dowlka kaga rogeynaa qodobada ugu waaweyn ee heshiiska military ee Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray. Taliyaha ciidamada military ee Jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuux Taani ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Halkaasi oo uu kula kulmay dhigiisa waddanka Itoobiya iyo wasiirka gaashaan dhiga waxana la isla soo gaaray heshiisyo isafgarad oo dhinaca difaaca labada wadan ayaa dhawaan waxa ay kala saxeexdeen heshiis taariikhi ah geeskana hadalhayn badan ka dhaliyay kaasi oo ay iska kaashanayaan ganacsiga iyo dhinaca aqoonsiga sidoo kale dawladda Itoobiya ayaa Soomaaliland waxa ay ka kireysay fariisin ciidan oo ciidamada badda ee waddanka Itoobiya ay ka degaan Soomaaliland arintaasi oo ay si weyn uga soo horjeesatay Soomaaliya, Djibouti iyo sidoo kale wadamo kale ayaa waqtigan haadirka ah la wada suurtagelinteedii iyo dardargelinteedii sidii ay heshiisku labada dhinac ay wada galeen uu u noqon lahaa mid midho dhal ah. Dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland oo leh ilaaqaad taariikhi ah oo soo jireen ah ayaana waqtigan haadirka ah uu halkii ka sii soconaya. Labada taliye ee ciidamada militariga Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa isla gaaray inay wada difaacaan wadamadooda iyo sidoo kale heshiisyadan dhexmaray labada wadan. Talaabo kasta oo ay qaadaan cadawga Soomaaliland iyo cid kasta oo ka soo horjeeda heshiiskan iyo horumarka kan labada wadan u dhaxayaan ay meel uga soo wada jeestaan. Hase yeeshee arrimaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ay faa'iidada ugu jirto ayaa ah in laga dhisayo dhinaca tababarka. iyo dhanka saanada military ee casriga ah iyada oo dawladda Itoobiya ay haysato in ka badan 100,000 oo askari maadaama ay guuntahay kana mid tahay dawladaha ugu awooda badan Afrika marka loo eego bid ahaan iyo sidoo kale population ahaanba taliyaha ciidamada military ee Jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuux Taani ayaa magaalada Hargeysa si ballaaran loogu soo dhaweeyay kadib markii heshiiska ay safgarad uu la soo galay dhigiisa waddanka Itoobiya iyadoo labada dhinacna ay qaadi doonaan toddobaadada fowdo ee nagu soo haya talaabooyin military oo wada jir ah ciidamada military ee Itoobiya iyo ciidamada military ee Soomaaliland iskaashigan dhexmaraya ayaa ah mid ay uga soo wada jeesanayaan meel cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa iyo sidoo kale siyaasad kasta oo ka soo horjeeda heshiiska labada wadan dhexmaray General Nuux Taani oo ay 8 diyaarad khaasi ayaa markii uu magaalada Hargeysa soo gaaray waxa soo dhaweeyay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay bartooda Facebook ku baahiyeen in taliyuhu uu isafgaradiyo la soo gaaray dhigiisa waddanka Itoobiya sidoo kale uu guul ku soo dhamaaday kulankii wafdiga uu hoggaaminayo taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Soomaaliland General Nuux Taani Soomaaliland iyo Itoobiya ayaana waxa ay qaadeen wadadii guushii horumarka maadaama oo ay iskaashi dhinaca ciidamada aan sameynayaan horena u galeen heshiis kale oo taariikhi ah kaasi oo ka jahwareeriyay Soomaaliya, Djibouti iyo wadamo kale oo ku yaala Afrika labada military ee Itoobiya iyo Soomaaliland ayaana la filayaa inay qaadi doonaan talaabooyin diblomaasiyadeed oo lama filaan ah kuwaasi oo ay ku xaqiijinayaan xasiloonida iyo nabadgelyada labada wadan